waxa wada dhinaciida la soo dhigay wiil yar oo aad loo jirdilay waa farsana jira kaas oo lagu magacaabo Yaasir Maxamed Yuusuf kaas oo dhaawac jirdil ah loo geystay jawaanna lagu riday ciidamada amniga oo bartii ku baxay ayaa gurmad u sameeyay qofka ee sagirka ah oo la dhibaateeyay sida la sheegayna qofka falka geystay ayaa ah hooyadiis oo ka baxsatay soonkaas ona baxsatay dhanka eelasha biyaha halkaan waa xarunta taliska booliska waxa maanta shir jaraa'id qabtay afayanka booliska taas oo ugu waramayay xaaladii ugu dambeeyay ee dalka ee marka ka bilaabo degmada ee gobolka banaadir gaar ahaan deegaanka garasbaalay ee gobolka banaadir taariikhdu markay ahayd 17kii bisha November 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas ee deegaanka garasbaalay ee abaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah qudar siday oo horay u jiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa qofkii oo jirana aan la aqoonin ayaa ciidamada amniga gacanta ku soo dhigeen waxa la geeyay saldhiga booliska degmada ee deegaanka garasbaalay halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falka geystay wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamada ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan lana aqoonsado heebta cidii gaariga iska lahayd waxana socota baarista gaarigaas isla 17kii bisha November 2023 ayaa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa abaaro 12kii iyo 15 daqiiqo ama 12kii maqrinimo waxaa ka kacay dab xoogan oo geystay khasaare hantiyeed waxaana daminta dalka dabka iska kaashaday dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda Hormuud dabdamiskeeda oo inta badan degmooyinka ee meelaha dabku ka dhacaan ee gurmad gaarsiisa oo garab istaagtay in dabka la damiyo waxaa lagu guuleystay dabka in la damiyo ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay laakiin burbur hantiyeed ayaa dalkaas dabkaasi sababay isagana hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya sababta keentay dabkaas baaristiisa iyo maxay ahayd in laga gungaaro sababta dabkaas uu ku dhashay degmada Dayniile isla taariikhdu markaa ahayd 18kii bishii November ee 2023 ayaa howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada amniga waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas ciidamada oo iskaashanaya ahaa booliisii militaare ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka howlgalada sameeyay howlgalkaas ayaa lagu guuleystay oo gacanta lagu soo dhigay dad eedaysana oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerarada isla degmada Dayniile taariikhdu markay 18kii bisha November 2023 ayaa 4 saac iyo bar subaxnimo ama 10kii iyo bar subaxnimo waxaa wada dhinaciida la soo dhigay wiil yar oo aad loo jirdilay waa farsana jira kaas oo lagu magacaabo Yaasir Maxamed Yuusuf kaas oo dhaawac jirdil ah loo geystay jawaanna lagu riday ciidamada amniga oo bartii ku baxay ayaa gurmad u sameeyay qofka sagirka ah oo la dhibaateeyay sida la sheegayna qofka falka geystay ayaa ah hooyadiis oo ka baxsatay soonkaas una baxsatay dhanka eelasha biyaha degmada Dharkeenley goofaf dhexdooda ayaa sidaas oo kaleeto waxaa dil loogu geystay taariikhdu markay 18kii bisha November 2023 abaara 11kii ama 5:45 waxaa dil loogu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdullaahi Haajisaas kaasoo ku shaqeysan jiray mootada feekoonta ah lamana helin ciddii falka geysata laakiin hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya baarista dhacdadaas ciddii lagu soo helana maxkamadda awoodda u leh garsoorka ayaa gacanta loo gelin doonaa degmada Dayniile gaar ahaan waaxda Kordamac ayaa taariikhdu markay 18kii bisha November 2023 abaara 7:17 waxaa babgacmeed lagu tuuray dhismo xerada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismo ka socday dad isu soo ogeysiiyey dad shacab ahaa oo meesha maray ayaa bumbo ku tuuray wax khasaaraha bumbadaas ay geysatayna ma jirin dadkii qawaarijta ahaa ama falalka amni darrada ka shaqeynaya goobta waa ay ka baxsadeen maadaama dadka shacabka ay isu soo ogeysiiyeen degmada Dharkeenley ayaa ciidamada amniga howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen saddex eedaysane oo dhac geysanaysay wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho iyagoo gacanta lagu dhigay haddana ay socoto baaristooda si cadaaladda loo horgeeyay sanayaashaas lana ogaado qasadka ujeedada ay ka lahaayeen dhaca iyo cidda ka dambeysay degmada Kaaraan waaxda Wajeer ayaa 19kii bisha November 2023 abaara 5:07 ayaa dad watay ciidanka uniformka ciidanka ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda ayaa israsaasayn ku sameeyay ciidamada kale ee amaanka iyagana gacanta lagu dhigay sidaas oo kaleetana maxkamadaha awoodda u leh ayaa lagu simo gacanta lagu simo marka deegaanka Garasbaalay waaxda shanaad ayaa taariikhdu markay 19kii bisha November
sidaas oo kale to waxa bab gacmeed lagu tuuray ciidanka xasilinta caasimada gaar ahaan ciidanka booliska militaar oo amniga caasimada qayb libaax la ka qaadanayay bambadaas ayaa sababtay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee waliba ay ku jiraan dad jacab oo goobta ka agdhowa sidaas oo kale tan eedaysanayaashi bambadaas soo tuuray ayaa ciidanku gacanta ku soo dhigeen waxaana lagu xiray ayaa ciidanku ku baxeen isla markaana dadkii dhaawacaha gurmad loo sameeyay eedaysanayaashi goobta ayaa lagu qabtay iyagana la tuhunsanayaal maadaama ay yihiin baaristooda socota haddii ay ku caddaato inay dadkii falkaas soo geystay ay noqdaan maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeyn doonaa degmada waaberi gaar ahaan waaxda koowaad taariikhdu markay 19-kii bisha Noofeembar 2023 ayaa 12-kii maqribnimo saldhigga booliiska waxaa soo gaaray warbixin sheegaysa in gabar lagu magacaabo Haboon Maxamed Cali ay ku dhimatay ee gurigii ay deganeed iyadoo aysan jirin wax cadeyna ama maragaho ka muuqda sababta ay gabadhaasi u dhimatay waxaa gacanta lagu hayaa oo loo hayaa falkaas eedaysanana oo ah qofkii guriga la deganaa gabar kaleeto guriga la degan iyadana waxaa ku socda baaris walow aan wax cadeyna oo jirkeeda ka muuqda aan la helin baaristii la marsiiyey haddana wixii ku soo cadaada maxkamadda awoodda u leh ayaa go'aanka gaari doonta degmada Kaaraan waaxda Nageyle waaxaha Nageyle iyo Jabuuti ayaa howlgallo ciidanku ka sameeyeen waxaana lagu guuleystay howlgalladaas in gacanta lagu soo dhigo ee qolyaha ka ganacsada maandooriyaha iyagoo iyagana gacanta lagu soo dhigay isla markaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda u leh degmada Hoodan gaar ahaan waaxda Oktoobar ayaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bisha Noofeembar 2023 afartii galabnimo iyo bar ayaa dhaawac midi ah midi loo adeysto loo geystay dhibana lagu magacaabo Cabdi Cabdullaahi Cabdi waxaana dhaawacaas u geystay nin lagu magacaabo Kaynaan Ibraahim Cabdi ciidanka gacanta ku dhigeen eedaysanaha isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajiyey Garas Baaley gaar ahaan waaxda saddexaad ayaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Noofeembar 2023 abaara 12-kii iyo 50 daqiiqo oo duhurnimo ayaa dadku labisnaa dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen qof shacab ahaa kuwaasoo la rumaysan yahay inay sumcadda ciidanka hoos u dhigayeen ayaa dhibaato u geystay qof shacab qofkii shacabka ahaa oo soo dacwooday ayaa ciidamadii ammaanka xasilinta caasimada gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed goobta kaga dhawaa ku baxeen waxay sababtay israsaasayn inay isdifaacaan dadkii dareeska ciidanka watay iyo ciidanka booliiska goobta ka shaqeynayay halkaas ayaa waxaa meesha ku nafwaayay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xidigle Daahir Yuusuf Cali waxaana sidaas oo kale goobta ku dhaawacmay ee dhibanihii afduubka loo haystay oo dhibaatada loo ila gaarsiiyay dhibaateynayay eedaysanayaashii falka ku lug lahaa waxay u xiran yihiin gacanta ciidamada ku jiraan waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh Fartuun Maxamed Cabdi CBA magaalada Muqdisho waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida sahal FC Balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta